warar idaacadda kulmiye ah ee ka heshay caawa isgooyska calakamin ee degmada warta nabadda ayaa sheegaya in mid ka mid ah askarta ciidanka dowladda oo la sheegay inuu isticmaalay waxyaabaha amaanka dooriya oo qoyskiisa ku qorxiyey bam gacmeed oo sitay kaasoo dhaliyay khasaare kala duwan. Bam gacmeedkaas ayaa la tilmaamay inay ku dhaawacmeen 7 ruux oo qoyska ka mid ah oo ay ugu horeyso hooyada dhashay askariga bamka qarxiyey, isla markaana mid ka mid ah eheladana oo ku dhintay. Intaa kadib ayaa goobta waxaa gaaray ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya kuwaasoo haatan baadigoobaya askariga bamgacmeedka ehelkiisa ku qorxiyey. Goob joogalaha la radio kulmiye ayaa sidan u sheegay: anigu waxaan arkay wiilkan oo soo naamiga soo galay oo gadaal u socda oo wiil asal dhashadahay iga joog hooyadiisa dheeso dhegajuun oo lakala qeyleyso meesha aan kula kulmay naamiga meel naamiga soo jeedkeeda fadhiyey. Hay, marka halka uu galayay ee ka joog laleeyahay ma gurigoodiba? Guri hortiisu taagan waa laban waa la qabanaya inay qabtaan una cadsana asaga cabsoo naamiga taagan oo gagadaal u socdaa mooto wadada ku socotaa ninka ku dhacday. Muxuu watay marka? Qori wuu watay, bumbana waa watay booshashkiisa. Qori AK-47 wuu watay. Waan gartay. Ninkaas iyo ninkaas oo cabsan waa taqaan qof cabsan oo dhacay haddii gaari mooto ku sii dhacay waa dareemi kartaa xaaladu noqonayo. Maxaa dhacay marka? markaas dibacay adiga ninkii geesay sala baxay hooyadiisa iska uskima wiilal dhasha umaadeen qoriga ku dhageen qoriga ka qaaday la maroojiyeen qoriga qaateen way ka tageen. Haye, markaas asoo dhulka dhacay hantan furanay bumba soo watay ma booshash u sareen ma aqaan ka faniintay bumbadii uu qabsaday hooyadiisa asiga sala baxay gudaha salka oo dhaar qortay ninka bumbu wataa la soo xeelinay ee gudaha la galay guri jiridiisa oo naayay mushbar saara. Markii hubka laga qaaday kadib bamka adigu ma arkaysay halka uu ka helay? Haye, maxaa dhacay marka bambada guriga gudihiisa ayuu ku dhuftay? Gudihiisa waa irada guriisa aniga meesha ma tagin waa kala carar qof waa taqaana qof aad taqaana meesha wax ka dhacay waxaan ku taqaana mowt waa soo wayahay qarax bambada markii aad maqasheen kadib maxaad aragtay? Aniga waxaan arkay adiga todoba qof dhaawacay kooyishii horeysay wiil asalan dhashay iyo gabar la dhalatay wiilkiisa wiil yar soo dhalay ma in dibna dhimasho waa dhibaato dhimasho waa isku haystay iyo dhaawac waa isku haystay wiil kale oo meesha asaga oo kamid ah oo gaari meel wax laga dhigiyeed oo wax lagu dhigiyey socorta isku kamid ah oo ku jiray wiilasha dhaawaca. Wax dhimasho ah oo aad aragtay ma jiraa ama ilaa dooga cunanka yar ka halisay waa la isku haystaa waa dhintay oo halka joogta markaas ciidan ay maaday ila ciidanka degdegmada u dhaweeyo oo diigley hore ciidanka imaa meesha hadda ciidan waa raadsan. Dhegeystayaal, wixii warar ah ku soo kordhaa warkaasi gadaal ayaad ka maqli doontaan hadduu eebe yiraahdo. Markana musharxiinta mucaaradka ayaa ku eeday dowladda Soomaaliya inay ku hawlan tahay guluf ka dhanaa shirka Muqdisho uga soconaya mucaaradka. musharxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad galay shirkoodii ay uga hadlayeen arrimaha doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa maanta ku biiray siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Xubna la socday. Sidoo kale musharxiinta ayaa la kulmay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa shaaca wuxuu ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku hoolan tahay sida uu hadalka u dhigay guluf ka dhanaa musharxiinta Muqdisho shareysa isagoo hono ugu baaqay inay ka waantoodo arintaasi. Soomaali baadisay joogto aan xaqiijinaynaa kulankeenu waa kulan nabadeed, waa kulan quman, waa kulan wax toosin, waa kulan wixii lagu heshiiyey inay meel maraan ah dastuur ugu horeeyo shuruucda ay ku xigto hanaankii doorashada lagu heshiiyey ugu dambeeyey. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed doorashada xorta ah, waan halkan ugu shireyno abaabulka xolaadeed ee ka dhanka ah ay wado inay joojiso. Waa ka xunnahay waxay ahayd ammaanka iyo amniga iyo doorashooyin dabacsan inay hormuud ka noqoto. Haddii ay weysay ee annaga ayna mudatay dejinta iyo dabcinti iyo dadka isu keenintiisa inay colaad hurin nagala hortimaado ma ahan. Dadka waxaan xaqiijinay dhaqdhaqaaqa dowladda la soconaa, sheerkooda la soconaa, xafiisyada ay joogaan waa kuwii aan joognay, waa kuwa dadkeena ay joogaan. Dadkii soomaalida annaga dadkeena ah dadka gadisan baa nahay, ubadkeenni baa joogo daayarta soomaaliyeed ee meesha lagu barbaarinaya ayaan ka warqabnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa waxa looga baahan yahay waa doorashooyin nabad ah, dadaalka aan wadna inuu dhammaystiro
halaga joojiyo xafiiska ugu sarreeyo iyo xafiisyada ka hooseeya ka shidaal qaato daahir geel ayaa dhanka kale waxa uu tibaxay in ay doonayaan in Soomaaliya ay ka dhalato xasilooni siyaasadeed si loo horumariyo buu yiri dhammaan waxyaha dalka waa labeen siyaasadeedkii qaranka Soomaaliya 30 sano ee ugu dambeeyay uu yeeshay shirka waxaan ka hadlaynaa arrimo fara badan badbaadinta geedi socod siyaasadeed Soomaaliya ay lahayd ay kaga guureysay dictatorship iyo fowdacii kaga guureysay soona bilaawday ama dib u soo bilaawday 2000 sanadkii 2000 oo ku salaysnayd qoro isu dhiibid iyo deganaansho siyaasadeed oo la qabo xilliga doorashooyinku markii ay soo dhawaadaan dadkii walwal ayaa galay waa la shakiyay inay arrimaha aanay sidii ku sii socon inta oo dad ah oo labeen siyaasadeed ah waxa isu keenay waxa ay noqotay ma ahan doorashooyinka ee dadka u socday kale inay wax khatar ku ahaan dareenay dadkeena doorashada gafto macnaheedu waxa waaye dimuqraadiyad iyo dalalduleeshato macnaheedu waxa waaye dalka isla socodkiisa oo dhaawacmo macnaheedu waxa waaye amniga iyo dhaqaalaha iyo isla jirki iyo badqabki bulshada Soomaaliya dhaawacmo macnaheedu waxa waaye dadka hadda jira dhibaato ka gudubto oo dayl jiilasha soo socod u gudubto inaan galno arrimaha anagu ka hortageyno ayaa shirkan isku nimid wax badan baan ka doodnay runtii waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad shirka mashruuciinta ugu soconaya magaalada Muqdisho ayaa caawa waxa ku biiray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Murshid Rashid Cabdiraxmaan iyo ku xogeenkiisa koowaad Cabdulla Sheekh Ibraahim Muudey Senator Muuse Soode iyo xubaha ra'iisul wasaaraha ku xogeenka dalka iyo taliyaha Nisa ku eedeeyay in qalqal siyaasadeed ay ka abuurayaan gudaha dalka Hanad Maxamed hayno soo koobay warkan Senator Muuse Soode Yelxo oo maanta rubaynta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in siyaasada Soomaaliya iyo guud ahaan dalka lagu ciyaaray isla markaana arintaasi ay ka dhalan karto in burbur uu ku yimaado hanaanka dowladnimada Soomaaliya Senator Muuse Soode ayaa ku eedeeyay Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka dalka Maadi Maxamed Guuleed iyo taliyaha hay'adda noosugida Faad Yasiin Xaji Daahir in ay yihiin kuwa ku ciyaaray dalka ayna qabsan waayeen sida uu hadalka u dhigay ehelkoodii kolkay u sheegeen dad aan la uun jiray ajro boolkiba bool oon ka sheexi jiray laakiin dadku ay doon guulade ayashooda ka cili waayaan ijaafada ay gaareen dadku haday guul wadahooda ka cishan waayaan ijaafadu ay gaareen xaal ila mahdi ahbal ka guulay magaciisa uu ahaa ya ila maastira mahdi guulad qadar mahdi guulad qadar heer wooy waan cili waayeen haddii aan xar leedahay waa noo cilweys anaka hadii goorena aan dhowrno oon dhowrno af Soomaali ma Faad Yasiin Heero Xasan waa naga cilmi waayeen wax dalkeenu ku caayaarayn waa asaga la leeyahay labadaba walow anaga inooban ahayn oo farmaajo yahay eedana in hoostiisa laga qaado u jecel yahay dadka hayaa mataqaana shiraay waa ka qandha badanna bool shoo bool waxaan uga qadda badan dhahay dalka lagu ciyaaraayo iyo dadka tirada badan loo aamusan deeqdoona la cunayo ayaa ka dhalan hadalkan ayaa imaanaya kadib markii dhawaan ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka uu tiyaatarka qaranka ka sheegay mar uu la hadlay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed in madaxweyne farmaajo doorashada soo socota uu ka guuleysan doono musharaxiinta la tartamay wareega koowaad isagoona tusaale u soo qaatay sida madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo Galmudug doorashooyinkii uu ku soo baxeen lagu kala baxay wareega koowaad Wasiirka Amniga Soomaaliya ayaa sheegay in gacan bir ay ku qabanayaan siyaasiinta qalqal gelinaya amaanka dalka Farxaan Maxamed Xuseen Wasiirka Amniga Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ay ka dhacayaan dhawaan doorashooyinka dalka wuxuuna ugu baaqay siyaasiinta iyo madaxdii hore ee dalka inay ilaaliyaan amniga oo ay ka fogaadaan wax walba amniga wax u dhimi kara isagoona sheegay in muhiim ay tahay in lagu ixtiraamo amniga dalka madaxda haatan talada haysa sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in gacan bir ay ku qabanayaan cid kasta oo ka hortimaada amniga magaaladan iyo magaalooyin kale oo badan waxay galayaan doorasho annagana waxa naga qusay amniga ayaa naga
quseey waxaan aad ugu faraxsan oo ogahay mas'uuliyiinta xilka joogta iyo kuwa hadda doonaya intuba waxay ka midaysan yihiin dad mas'uuliyiin soo noqday madaxweynayaal wasiiro prime minister roo soo noqday oo mas'uuliyadda dareensan oo og waxan ka jira waddankan oo maalintii ay joogeen jeclaa inay wax walba isku toosnaadaan ragga marka wax raadinayaan waa noocaas walaalahooda ragga hadda jooga siday ragga wax raadinaya u jeclaayeen maalintaas in amniga la ilaaliyo in amniga la ilaaliyo ayay hadda mas-uuliyiinta joogana u jecel yihiin annagoo ilaalinayna weliba ixtiraamka iyo wax kasta oo wanaagsan haddana wax walba oo dhibaato keenaya oo qofka ku dhaqaaqaya laftiisa dhibaatada ugu horreysa ugu keenaya waxaan annagu ku khasbannahay inaan gacanta qabanno unsur akhaaka haaliman ow madluuman sida nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam walaalkaa hadduu gar leeyahana garsi hadduu gar dareena garsi war hadduu gar leeyahay la garay hadduu gar dareenyahay seen ku siinaa gacmaha qabto wuri marka cid kasta oo ammaanka wax u dhimaysa gacmahan qabanaynaa war ka joogaan leenahay war ka daayaan leenahay hadduu diidan yahana asagay dantiisa tahayna sharcigaan ku qaadaynaa wasiir xundube oo sii hadlayay ayaa waxa uu taliska booliiska soomaaliya faray in isgoysyada magaalada muqdisho loo geeyo ciidamada taraafikada si loo yareeyo mashquulka ka jira waddooyinka caasimadda oo ay ku dhiban yihiin shacabka soomaaliyeed in jidadka waaweyn ee magaalada la maro isgoysyadaasi inaysan xirmin inaysan noqon ciriiri inaan baabuurta shilalku badan inaan amnigu xumaan waxaan rabaa in aan faro mar kale taliyaha booliiska iyo taliyaasha kale in waqtiyada cariiriga iyo guud ahaan waa in taraafikada jidadka lagu arko waa taraafikada jidka taagan habmaamuuska iyo quruxda iyo dowladnimadu waxaan u baahanahay in la helo taraafika waa inay timaadaa isgoysyada oo ay kala hagtaa sida wax u kala socdaan arrintaasi aad iyo aad ay muhiim u tahay inay ka muuqdaan magaalada iyo quruxdeeda iyo kala hagisteeda hadalka wasiirka amniga soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada muqdisho maalintii saddexaad uu shir ugu socdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa maanta magaalada baydhabo ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo la doonaya in halkaasi laga fuliyo axmed cabdiqaadir jirow madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo safiirka dowladda qatar ayaa maanta si wada jir ah waxay xariga uga jareen goobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin goob lagu quudiyo dadka danyarta ah sidoo kale iskuulaad cisbitaallo ceelbiyeedyo iyo sidoo kale waddooyin la dhagax dhigay waxaana ka caawisay dowladda qatar oo ay fulinaysay hay-adda qatar jaarati ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaana goobjoog ahaa xarig jarkan ugu horeen waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo isagu ka mahad celiyey xarig jarka lagu sameeyey waddooyinkan iyo sidoo kale goobahan kale ee iskuulaadka iyo sidoo kale cisbitaalada hooyada iyo dhallaanka iyo goobaha agoonta lagu xanaaneeyo sharaf iyo farxaday noo tahay inaan maanta aan isugu imaanay furitaanka mashruucan ballaaran oo qaybaha kala duwan isugu jiro oo adeegyadii bulshada oo dhan ay ku dhan yihiin waxbarasho leh caafimaad leh cibaado leh biyo leh intaba oo ay fulisay dowladda qatar ee qatar jaarati sharaf weyn inoo tahay uuna nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya waa maalin farxadeed waa maalin munaasabadeedii muhiim ay noo tahay maalinkii mashruucan inta la keenayay cabdinuur iyo tiimka qatar jaarati markay noo yimaadeen waxay yidhaaheen waxaan u baahannahay mashruucaas ballaaran baan wadnaa kismaayo waa nooga suurtogeli waayey inta inuu ka suurtagalo obshano badanaa siinay maana fududaysanin hadda dhow ahayd wax la tiriyayaa saas ku eg guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadan u yeeray ilaa iyo saddex dhul oo ku filan mashruucan ha la geeyo hana la fuliyo dhulka ugu fiicnaa oo ugu habboon kanuu noqday maantana waxaa ilaahayna gaarsiiyo cimrigeedana siiyey mashruucii shalayba ahayd oo noogu imaanayay qatar jaarati in maanta furitaankiisa aan joogno taasaa ilaahay mahadiisa annaga dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaa ka go'an sidii aan horeyba u sheegay qof kasto iyo deeqbixiyo kasto
iyo dawlad kasto oo rabto inay dadka reer Koonfur Galbeed kaalmeeyso baahiyaha ay u baahan yihiin adeegyadeeda fuliso waxaan ku soo dhaweeyaynaa gacmo furan. Waxaa hadalka qaatay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble isagoona sheegay in mashaariic intan iyo in ka badan ay ka fulin doonaan sida uu yiri Ra'iisul Wasaaraha magaalada Baydhabo ayna noqon doonto mid ay ku soo laabtaan isagoona u mahadceliyay dadkii ka shaqeeyay xarumahan maanta la xarig jiray sidoo kalena uu sheegay xarumahan maanta la dhagax dhigayna sida ugu dhaqsiyaha badan mashaariicdooda loo fulin doono. Waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aada ku weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha iyo dhanka taakuleynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay. Waxaan rabaa inaan weyn mahadceliyo hay'adda Qadar Charity oo wax badan oo aan la soo koobin karin dalkan ka qabatay, anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda Qatar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis lafta gareen inaysan hagaag lahayn howlahan waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkayga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis igu uu ii fududeeyey howshaasna ay bilaabatay. Walaalayaal, shacabka reer Baydhabo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad u gargaartiin dadkiina tabarta yar ee masaakiinta ah iyo dadkiina dhalinyarada ee agoonta ah oo aan haysan fursadahan maanta ay Qadar Charity ay siisay magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Sadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Dhegeystayaal warkaasi waxa uu kaga imanayaa shabakad wararka ee Kulmiye. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa bari oo talaadaha ka bilaabanaya dhageysiga dacwad ka dhanaa 20 ruux oo u dhashay dalka Sacuudiga, kuwaas oo loo haystay dilkii 2 sano ka hor dalka Turkiga loogu geystay wariyaha Sacuudiyaanka ahaa ee loo oran jiray Jamal Qashuqji. Dacwad ogeyaal Turkiga ayaa sheegay in dhageysiga dacwadan la qaadayo iyadoo eedaysanayaashu goobjoog ahayn, waxaana wararku intaa ku dariyaan in maxkamaddu go'aan ka gaari doonto xubnaha lagu eedeeyay inay dilka wariyay Qashuqji ka dambeeyeen. Qorshuhu wuxuu yahay in maxkamaddu ay tagaan goobjoogyaal iyo qaar ka mid ah shaqaalaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul, halkaasi oo ah halka wariyaha lagu dilay.